السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صيا أصحابتي إذا شرفت يقيم هاي قاية بنصور دو هذا وللكين هذا أبرة تبرة مش الطيالة ما شاء الله أو إن هي سجلية صيا أصحابتي إذا صيا برامج طيالة هيني هيا عاوة صيا صاحبتي صيا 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 برامج عيسرى يعني هي برامج عيسرى صيا صيا صاحبتي صيا صاحبتي صيا برامج طير يعني هي عاو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صيا صاحبتي برامج عيسرى يعني هي عاو صيا صيا صاحبتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شينو علي محمد وكسلام ورالكي معاني عبد وكسلامي قدر وكسلامي نظيف أحمد وكسلامي شمس جامع وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. good news عيني هيا وحلو أغاري نمانك بابور تقرح يدا كحرة وحمقالة مقدشة كسو بطي نمانك الشباب قاب بسن بابور تقرح يدا كحرة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجح لف سودو ولاشي معانتو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عذيف ياري وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نوان كسد حدا نيني اقابل سنة على الشباب بابورتو كل جي قرح يدو ده واحب بضن اي بحصدين مانتو اللي اقاذي قفل ببيج كي يوكب في ركرا سيسي كاميرا ده قابطي هوي الصومالية دي كتر سندولة ده صومالية ايو قاري وحيري كره ان اسقو كاميرا قرصون اي قبنص وجهيسا يا لبدي نينو لا سوت لبدا بسيسي كاميرا قبطي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. لدن سو دوو ان دوق سو دوو ان وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ان نمان كباورتا قرحيده كخيره او سيده قابك او خيران ايا لا اوغاده اي ماشي باوركو او خيران ان منك أقابل سن قبل كبنادر على الشباب باورت كل جو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيام ما أنت سيسي كاميرا القرصون قبطي إيدو هاي ده منك لو قد بيجي يسوي رذو ده لصدع ده قفط لبض منك باش لو سو دي بي لبض إني نقله لامي كتاعنا أو تلفونك وش جاي يسوي باورك قد بيجي بعنا قوة قرحة كبعدين قد جي ماشي باورك اللي جوده ما مضى الصومالية كتر سندولة الصومالية لأن وحنا لي هاي فيفا ويري أكسلامي بلا جامع. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عاش سودو إن وحنا هذا قعمتك وهاي أيضا كنا بس جدا إيه بوليس كسوردو ذي يوم إن شاء الله. وأنا للصوقة بنيا محمد إبراهيم صاحب كمجي وأكسلامي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. thank you أصحابتي إذا وحنا هيا فيسبوك جيجا إيوان كيسوغو الرأي هقلو قف والبا سيدا كامبر دعيو قبطي إنيكو ما هسان وانا الله هيا حوك تودي إيه سوردو ده وحانا هادا قعانتكو هيا إيدان كان نبسوغو دي إيدان كبوليسكا سدحنين عيي هيا سيدا ورك اللي وسو قد بيي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد بلاق وك سلامي حالا هي يكو كسو دقي بجاج لبدا كلان إلامي يستاقين قايقان وحالو صدري انقاريق ومامدو اقود جيو مركو باوركو قد بي ولي لوقا انقل الصعو لوقا قل الصعو قاريق عادكا ماشي يالا ومركو قد بي ايا تلفون لو صدري الهرمي وقاريق عدافتي ديبو صنقو وصنق دي اسو تلفون كو هالله وحو اقود جيو كورش سيقا اي كوفر دي سنسو مامد أورك محافظي ولا لو جاء أريد والله يا إستر والله يا كسره سورده دي يرجيب والله يا إن مرحب دي لبافي أريد والله يا رجي واحد بعثنا معها إن لكن سد حدانين مجال دي نه وكانن اللهم حريستو ويل كمال ده اللي بانك درول كوا ويل كمال ده ويتكارن باورك وحرن يركي بوليس كها باورك وحرن نمان كان وال أجادي قابك باورت تكو وحرن فيديو جينا already page كي جايان صار دقي سدحنين أيها هايين
جاي عن فنان ده بلوجن وتوفى أركرتين باور كمرك عمر أو صان نقضه أيوة وجود جنيا كرسي قابك وجود جنيا حتى قابا إن بعدي هم كرسي ماشي هوسة انتو فريستو أيوة كرسي هوستيز كل جنيا بعوا سيسك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وسد على نين إما جالا مقدش أودي دهوسي مصيبة الله كرذي أو إلهي بركود الله كرفته أيوة فرحي سيتري ما شاء الله سد على سنين ما أنت أوريدي عاوق أنت نبسوكدي بوليسك أيوة كجيران جاء أوريدي لأن مركة كاميرا قبطي بارتان دير لغو سميهي وحكينا جاء أوريدي سورده دي إيوحو دي دن والله يا مخالده دي مخال كان هدا عن صوري قنوا مخال كي أقدم بي غاري اللوغ يالي لكن نمان كان مركة أكوتو شنايان لاميق إيو لاميق أي قبنا سا كاميرا دا أو إيشاق محالة دها يي سد حدود أو تشنايا أي ماشك ويسا مركة أو نيكان كسو دقو بجاجك أو صوت غاقو أو لوغ صوت غاقو aan waxay u sheegayaan waxay leeyeen guriga labaad guriga saddexaad baawurka yaal ee cadka meesha yaala gaarigaas waaye gaagan ma ogaba waa gudba gaariga gabadha la socoto daba socoto si isugu fahmin waa gudba taleefan ka soo daba diraan dib u soo noqo ay leeyeen way fantaan oo maleena dib u soo noqo ay leeyeen video ga share garee good news way dadka muqdisho u diiday nabad oo maalin walba qaraaxyada baawurta ku xira ayaa caawa gacanta booliska iyo gacanta lamasiga ku jira waxaa moodaa in dadkiiba ay fahmeen oo laamiyadii CCTV camera lagu dhijiyay xaafadii lagu dhijiyay waxaa moodaa inay soo noqotay een wax badan oo Soomaali ka qaldanaa gaarigan meesha la dhigay maamada waa ugu tala gashay inay meeshaas dhigto iyadoo gaariga gudaha ku xareen karta waxay ugu tala gashay kaliya cidda daba socoto oo weydeenas inay ogaato way fantaan oo maleena cidda daba socoto inay ogaato niman kan jaa already had the core meesha gudbeen had the core meesha gudbeen oo kaamirada waa qabtay iyo ku geysa fiirna laakiin wax cadeyn loo mahay qof shaqsi meesha gudbay noqon kara laakiin saddexdan nin een waxaan ku cusanna fiido ga share gareysiin ilaahay ma yaqabtu yiri beerka allah ku dhufte caawa gacanta naba sugidii booliska ku jiraan maxay yeelay saddexdoodaba iyo kolaamiga taagan intaysan luuqa soo gelin ayaa CC camera laamiga ku dhigan qabtay maxay yeelay ninkan waa loo soo diibay baashan qaabkii ugu dhijin lahaa waxna waa loo soo diyaariyay luuqa ayuu soo galay luuqa markuu soo galay ilaa meesha waa wada weyni baawur badan horey taalay gaaygan waa soo socday gaariyaasha horeyaan u sii socday telefoon uu kasoo daba diray telefoon uu soo qaatay calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh telefoon uu la soo baxay telefoonkii ku waayay wuxuu yiri dib u soo noqo isoo dib u soo noqona telefoonka ku hadlay oo si socda iyo qaabka uu kaamirada ugu dhijinayo cid walba waxay ka degsan kartaa facebookgeyga qaybta kore oo bejkayga hore ayuu saaray waxaan isu gudbiyo wax sax waaye saddexda nin ee magaalada muqdisho baawurta qaraaxyada ku xira gacanta maanta dowladda ayuu ku jiraa maxaa yeelay qofka waa laga shakin karaa oo qofkan tuhmadu gala xataa wax cadeyn loo maahay laakiin saddexda nin CC camera ayaa qabatay laamiga ku taala minna waxay ku taalay luuq xaafada minna waxay ku taalay laamiga iyagoo tashanaya oo u sheegay oo dhahay luuqan ka bax soco gaariga cadka meesha yaalla waaye gaagan ilaa nin cabsoonaya waaye baawurta hore taalla ayuu mooday marka uu gudbay ayaa telefoon loo diray maasha allah thank you gaariga markii dib uu u soo noqday cid walba bejkayga meesha hore ayay ka daawan kartaa CC camerada inta i daawanaysa bejkayga gala hadda bejkayga qof walba ha gala meesha kore waa saaran yahay isagoo ku xiray gaariga uu saaray waxaa waa luuqu kasoo baxaya waa gudbayaa marka uu gudbo baawurta shisho u socda ayay telefoon u dirayaan maxay laamigay taagayin rag telefoon ay u direen soo noqaliye muqdisho kaamiro yiri haa dib u soo noqaliye yiri dib u soo noqday baawurka meesha maamada ay ku fadhiisanayso ilaahay beer kugu dhufi barta fadhiga oo kursiga meesha uu ku aadan yahay hoose wuxuu ugu talagalay qofkan inuusan badbaadin gaariga inta dambe uu ku xiri karaa gabada dambe uu ku xiri karaa laakiin dabada kaliyada qarxi karta moogta laakiin wuxuu ugu xiray gaariga meesha kursiga hostis waxa way qaraxaas du dhaco kursiga iyo iyada dhan uu la baxayaa waa taatikada ay gaariyaasha ay meesha ka barteen waxaan ka codsanayaa inaad fiidoga sheer garaysiin caawa waa good news nimankii magaalada muqdisho ku hayay dhibka oo afar iyo labaatanka saac baawuurta dadka uu xiray
oo maalin walba gaariga gaar ku warxa maqlay waa arku yiri maasha Allah ninkaas oo soo arkay cid walba beejkayga meesha hore ha ka fiiriso CC camerada qaabka ay tahay ina aniga been ma inii sheego waxaa qabanaysa mid kale laakiin waa maqlisiin mid kale qaabku duubay ka dhigaysa mid laamiga saaran ayaa nimankan markii hore qabtay sidaas ayaa lagu ogaaday luuq ayuu soo galay ninkan friend cagaaran wata luuq isoo socdo gabar daba socoto ayuu baabuurta hore ayuu u socday wuxuu rabay inuu baabuurta hore ku dhijiyo dib ayaa loo soo celiyay markaa ina nimankan ilaa qof ka raban baabuurka ugu xiraayeen way qareen mugta maamada dib u soo noqaal yiri gaarigaas meesha taagan waay isaga waay ha ku dhij wuxuu ugu dhijinayaa meesha hoose ee kursiga hoosiisa caawa waxay ku jiraan gacanta booliiska soomaaliyeed ama ciidanka amniga ku jiraan waxaa raggaas magaalada muqdisho waxay u diideen hoy waxay ugu dhijinayaan ganacsade waxay ugu dhijinayaan macalin dugsi waxay ugu dhijinayaan askari waxay ugu dhijinayaan shaqo kale ma haystaan raggaas waa saddex nin ilaa hadda saddexda nin oo la sheegay saddexda nin oo la sheegay labo kaamirada oo laamiga haysa kaamiradaas waa la diiday oo ciidanka nabadsugidda inay baxdo waa diideen laakiin ninkan baabuurka ku dhijinaya kaamirada luuqa ayaa qabatay maxaa yeelay qaabka ugu dhijinayo iyo qaabka kale waa fahmi kartiin please beejkaaga magaciisa beejkayga waa magaciisa kan hadda gudoomiyaha isdhexgalka bulshada meesha hore ka fiiri lifekan hadda aan ku jirto meeshiisa hore ka fiiri waxaana ka codsanayaa inaad fidoga sheergaraysiin raggaas ragga muqdisho u diiday waa nasiinka inaa in marka laysoo gudbiyo oo aan isoo gudbiyo waxay ka mid tahay waxaan ahay dadka u ololeynaya inay muqdisho dhibaatada ka baxdo marka waa inuu tusayaa beejka ciwaanka wuxuu yiri saas waay ciwaanka ka daawanaysiin waaye waxaan rabaa inaan inii sheego raggaas waa saddexda nin ee magaalada muqdisho u diiday rag waa badan yihiin laakiin saddexdaa nin waa saddexda baasha baabuurta lagu dhijiyay maxaa yeelay raggan qofa maray u dhiibaan laakiin saddexdaa nin waa saddexda magaalada muqdisho u diiday hoy hadda ka hor waa la arkay nimankan oo CC camera number 4 ku taal ayaa qabatay laakiin waxaa la yiri nimankaas markaas baabuur ma ku dhijinay oo waxay ahaayeen rag saana qofku waa shikan karaa oo qof cabsanaa iska dhigi karaa oo meeluhu fiiri karaa marka wax cadeena looma hayo wuxuu gudoomiye hal nin baan aragnu yiri sax faad waa runta halkaas nin ragga hagaaya luuqay ku jiraan faadaan la hadlaya faad waab raggaas ragga ninkaas aad aragtay raggii hagaaya luuqay ku jiraan oo taleefona laga soo daba diraa oo taleefonka fiiri dadku qaar wax fahansanayn marka waxaan rabaa inaan sheego saddex nin waaye oo wax ka dhigaysan kartiin xataa gabdhaha duubaya codkooda dhegaysta marka hore laamiga kasoo galaya sheegayaan laamiga kasoo gelaya ay sheegayaan isagoo loo jeedinay xataa tilmaamayaan fanaanadu watay wax dhan codka si fiican u dhegaysta thank you bogan kan leef kugu jira waay kan leef kugu jira waay aniga beej ma lihi beej waa leh laakiin kama galo kan aan hadda in kaga hadlayo waa gudoomiyaha isdhexgalka bulshada kan leefka ugu jiro ku dhufo hoostiisa fiiri CC camera laakiin saddex nin maahanu yiri mandeq saddex nin maya maya saddex nin maaha labada kale luuqay joogaan ninkan waa la hagayaa ragaa la socda oo meesha keenay CC camerada laamiga taal ma raba xaafadda iyo magaceeda inaan sheego ilaa hay-adaha ammaanka ay soo bandhigaan laakiin raggu waa saddex nin saddexda ninba labada laamigay taageen raggan waa isla socdeen bajaaj ayay kasoo degeen oo laamiga koowaad dadku inaan magaca sheega igarabti laamiga koowaad ayay ku degayaan meeshaasay ku shakaysanayaan halkaas ayay xogta ku kala qaadanayaan gaariga waa loo tilmaamayaa guriga waa loo tilmaamayaa sidaas ayuu ninka isagoo socdo luuqa kusoo gelaya way fahanteen oo maleynaya haddaa saxaabteyda waxaan usoo galay leefka inaan inii xaqiijiyo waxaa jira inaan leefka waxaan usoo galay inaan inii xaqiijiyo saddexda nin ee magaalada muqdisho u diiday hooyga iyo harsisan waana maqlaysiin mar dhow ciidamada inay soo bandhigi doonaan nimankan waxay haystaan baabuurta bumbooyinka lagu dhijiyay bis alaabtan baabuurka qabatada u qabsanaysa keliya maaha bumbo gaariga ma ku xiri karo ninkan oo inuu gaariganta hoos dhexseeda xariyo ma ku dhex xiraayo mugta laakiin baashan waa baal magnada baabuurka waxaa lagu dhijinayaa candhadiisa koowaad halkaas ay gaariga ay ka bixinaysa qofka kursigiisa dhan ay bixinaysa ma badbaado qof kursiga hoostiisa loogu xiro walahi ogu bilahi ugu talahay
waxaan markii inaan aado rag waa saddex nin markii berri la soo bandhigay dhihi doontiin gudoomiye waa runta anigu ma rabo xogta nabasugudo kale inaan bixiyo iyo xogta booliis laakiin waxaan ii sheegayaa raggan waxaa laga soo raacay cc camerada laamiga ku taal ayaa laga soo raacay iyagoo tashanaya kabacdii ninkan luuqu soo galay luuqii cc camaradii taalaa la baaray gaariguu ku xiray sidaas ayaa gaarigii loogu wacay maamadii aalyar gaariga isku geli ayfanteen oo maleyna sidaas ayaa iyada laftigeeda intii loo wacay layiri kaalay la tusay gaariga miinada sida loogu xiray minaa haddii kale waska kori kartaa mugta markii la ogaaday oo labadii nin oo kale iyo saddexdoodiiba ay baxsadeen ayaa la ogaaday in gaariga miino lagu xiray sidaas awgeeda baaritaan lagu sameeyey oo raggaana loo raadiyey way fahanteen oo maleena who is this car brother ma sheegaayo qofta iskale ininkoo maasan laakiin qof u shaqeeya dowladda soomaaliya ayaa iskale marka sidaas awgeed ayaan xogtan in la wadaagaya waxaan rabaa inaan inraado nimankan waa nimanka muqdisho u diida horsiga ciidamada nabad sugidda xalaydaanay ka raadinayeen wardigle xalaydaan ayay wardigle ka raadinayeen iyo hodni raggan waa rag la sheegay oo keliya bacaha ku wata bacay ku wataan baasha baasha meelaha ma lagu qaado meeshan baasha ma lagu qaadi karo baasha waa bahal yaroo dhuuban oo ilaa intaan camala saxaabi baasha waa bahal intaas camala way jeediina umaleyna halkaas gaariga hoostiisaa loogu dhijinaya waa magnet gaariga ay qabsanaysaa gaariga marka ay qabsato kursiga iyo waxa la fadhiya dhan markuu gaariga qofka karo oo la ogaado gaariga la qaajiyo waa loo taabanaa ja already rag kalaa la socda oo gaariga markii la qaajiyo leeya gaariga waa la dhaqaajiyey rag kalaa meesha loogu tegaya oo la fadhiisanaya way fahanteen oo maleynaa